maadsanid haatan ku soo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaan idin socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Maxamed Aqalfa. aan ku horeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,200,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $840,000, halka lagu qabanayay $860,000. magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,800,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $3,000,000. magaalada Cadaado ee caasimadda gumelgaarka ee Galmudug ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,900,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Kismaayo ee caasimadda gumelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100,000 waxaa lagu qabanayay $2,200,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu bixinayay $2,170,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Baydhabo ee caasimadda gumelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,180,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,210,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayay $2,270,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,307,000 oo shilinka Soomaaliga. xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya.